kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Dunida TV, qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah sargaal sare oo ka tirsan hay'adda NISA saaxiib dhowna la ah Fahd Yaasin oo shaaciyay arrin ku duugan weerar la sheegay in dhowaan lagu qaaday guriga Fahd Yaasin uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Puntland, oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha dalka, sidaasna ugu shubay codka uu madaxweynaha ku noqday. Saddex ka mid ah guddigii doorashooyinka Soomaaliland oo iscasilay xaaladda Soomaaliland ee siyaasadeed oo xirka isku shareertay dhaqaalaha farmaajo uu ka ururinayo shacabka Soomaaliyeed oo la sheegay in uu kor u dhaafay 1 milyan iyo dadka qaarkiis oo walaac ka muujiyay isla xisaabta la'aanta lacagtaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aan soo booqato ambogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid. Sargaal sare oo ka mid ah saaxiibadii Fahd Yaasin ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xog sare ka faafiyay weerar la sheegay in dhowaan lagu qaaday guriga Fahd Yaasin uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Taliyaha dabagalka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Colonel Cabdullaahi Daahir Cabdullaahi Dheere oo ka mid ah saraakiisha sida aadka ula socday dhaqdhaqaaqa ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 5 sano ee la soo dhaafan awood ku dhaxlahaa ayaa shaaciyay waxyaabaha ka runta in dhowaan la weeraray guriga Fahd Yaasin uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xog ururin ay sameeyeen kadib ay u caddaatay ummadda Soomaaliyeedna ay u caddaynayaan in guriga taliyihii qoreete ee NISA Fahd Yaasin aan la weerarin, kaliya ciidamadii ilaalada ka hayay gurigaasi ay rabitaankooda ku laabteen tal iska dhexe ee nabad sugidda, sida uu yiri Colonel Cabdullaahi Dheere. Sidoo kaleeta waxuu sargaalkan ku baaqay in la joojiyo wararka been abuurka oo lala shaqeeyo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Cid walba oo ku lug leh waxa aan ka codsanayaa inay joojiyaan been abuurka, waana inay la shaqeeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la wadaagaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira amniga. Iyo sidoo kaleeta taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo uu sheegay inuu yahay shaqsi wax badan ka bedeli kara hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Dheere ayaa la sheegay inuu rajo ka qabo in wax laga bedelo hab dhismeedka hay'adda. Taliyaha hay'adda NISA ee dhinaca dabagalka Colonel Cabdullaahi Dheere sidoo kaleeta waxuu tilmaamay in iscasilaadda uu dhowaan laga baahiyey inuu u gudbiyo agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad aysan ahayn mid iminka cusub oo uu horey ugu gudbiyey maamulkii hore, taasagoo sheegay in kooxin lala shaqeeyo ay ka qiimo badan tahay in qaranka wax loo qabto. Sida uu sheegay, waa in madaxda cusub ee dhammaan hay'adaha amniga ay wax ka bartaan qaladaadkii dhacay dowladdii qoreetan ay samaysay muddadii 5 sano ahayd, ayuu hadalkiisa raaciyay Korneelku. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhowaan lagu dacaayaday inay weerar ku qaaday guriga Fahd Yaasin uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inay ka wadatay gaadiidkii iyo askartii ilaalinaysay, balse Korneel Cabdullaahi Dheere oo saaxiib dhow la ahaa 5 sano ee lasoo dhaafay Fahd Yaasin ayaa warkaasi ku tilmaamay been abuur. Agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda waxa uu bedelay qaar ka mid ah hoggaamada taliska NISA, waxaana sidoo kale horyaala shaqooyin adag oo ku saabsan wax ka qabashada sugidda amniga, xafladda caleemasaarka madaxweynaha, iyo sidoo kaleete in wax badan uu ka bedelo qaladaadkii dowladda ka dhacay, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shaaciyay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu shaaca ka qaaday in ay ballan u meel taalo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dani oo uu soo xigtay wargeyska The Economic ayaa faahfaahin ka bixiyay casho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu sameeyay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu ballan qaaday in xukunku noqon doono mid wadaaga oo dhinacyada oo dhan ay ka qayb galaan. Waxa uu sheegay inuu jiray heshiis siyaasadeed oo ku saabsan xilka madaxweynaha, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo in uu fuliyo ama uu ka miro dhaliyo. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud soo bixitaankiisii ay qayb ka qaateen dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland,
asagoo sheegay inay jireen isfaham siyaasadeed oo ku saabsan awood qaybsiga dhinaca taas oo la aaminsan yahay in tani uu qaadanayo raisul wasaaraha Siciid Cabdullaahi Dani wuxuu rajo ka muujiyay in Xasan Sheekh Maxamuud uu balantiisa fuliyo isla markaasna uu ka dhabeeyo in xilka raisul wasaaraha uu Dani siiyo inkastoo maalmihii la soo dhaafay ay aad u kordheen culaysyada ku saabsan in aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani loo magacaabo raisul wasaare maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in aysan wada shaqeyn karin haddana waxa la sheegay in lagu qancinayo Dani in qof uu tala ku leeyahay loo magacaabo xilka raisul wasaaraha Dani wuxuu dadaal xoogan gelinayaa inuu gaaro maktabada ku saabsan inuu noqdo raisul wasaaraha dalka halka Xasan Sheekh Maxamuudna la sheegay in ay arintaas dhankiisa ka culus tahay oo uusan awoodin inuu Dani la shaqeeyo oo uu noqdo raisul wasaare Gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa kala yaacay hisada siyaasadda Soomaaliland ka jirtana cirka ayaa isku shareertay Soomaaliland waxay wajahaysaa buuq siyaasadeed oo la mid ah kii Soomaaliya ee sanadkii la soo dhaafay xibna ka tirsan gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa iscasiladooda u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland Colonel Muuse Bihi Cabdi xibna iscasilay saddex xibnood oo ka mid ah waxa ay ahaayeen kuwa horey baarlamaanku ay u ansixiyeen magacaabistooda saddexda xibnood ee iscasilay ayaa kala ah koow Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil labo Kaltuun Sheekh Xasan Saddex Cabdikariin Siciid Dalmar xibnahan ayaa sheegay in ay iska casileen xibnimadooda iscasilada xibnahan waxa la sheegay in ay tahay buuq cusub oo ay wajahayso doorashada Soomaaliland xisbiyada mucaaradka ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku cadaadinaya in doorashada madaxtinimada ay dhacdo bisha November balse madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa dhankiisa ku adkaysanaya in urada siyaasadeed ee dalka la furo taas oo ay diidan yihiin mucaaradku xisbiyada u cid iyo wadani waxay aaminsan yihiin in hadii la furo urada siyaasadda ay meesha ka baxayaan xisbiyadooda taas oo awood u soo celin karta xisbiga kulmiye ee talada haya qaar aan ururinta ay sameynayaan qaar ka mid ah taageerayaashii farmaajo ayaa la sheegay inay kor u dhaaftay 1 milyan siday ku andacoonayaan xibnaha sida dawladda socda dhaqdhaqaaqa lacagtaasi lacagahan oo laga kala aruurinayo gudaha dalka iyo dibadda waxa la sheegay in la yahaatan ay kor u dhaafayso 1 milyan sida ay ku andacoodeen inkasta oo aysan jirin cid arintaas xaqiiqi karta haddana saaxiibada koox dhaw farmaajo waxay sheegayaan in qaar aan ururintu ama sidoo kale taakulaynta guriga farmaajo loo dhisay ay aad isku soo tarayso ayadoo dad badan oo qaraabadiisa ay ka qayb qaateen iyo sidoo kale saaxiibo dhinaca siyaasadda ee farmaajo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ayaa la sheegay in dhaqaale awoorurin loogu yaboohay oo laga codsaday in dhaqaale ku soo dartaan guriga loo dhisay farmaajo taasina waxay xilligan indhaha ka jeedinaysa abaaraha dalka ka jira oo u baahan in gurmad degdeg ah loo sameeyo farmaajo waxa la sheegay in guriga loo dhisayo kaliya aysan ahayn lacagta la ururinayo ee sidoo kale tan la doonayo xarun weyn oo ku shaqeeyo xisbiga nabad iyo nolol sida ay sheegeen oo farmaajo hoggaamin doono si kastaba ha ahaatee lacagaha la ururinayo ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay baaqyo kala duwan ay dalka iyo dabadaba ka soo yeerayaan taasoo ku saabsan in dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu sameeyeen gargaar loo fidiyo warkaad ka daawanayseen Durida TV waygaynta sidaas iyo nabadgelyo waygaynta sidaas